مؤسسات كرم افيدين تدعوة اسلامك يا مناسبة بلارون حريتانا وحيو سميسي تببر ايو قبطي علماء دا قبل كتوكدر يخد بداها كقل مساجد دا كالدوانا كويا لمقال دا برعو تببر كان او جيدة دي سوهايد كورو قادي دا قون تا خد بدا مساجد دا ايا سودو كلا تو ديارين تتوغان يخد بداها ايا واحا كسو قيب غلي قدمي كحيان كقبل كتوكدر بدي ما علماء دين تا قبل كتوكدر مدح دقماد ايا سودو كلا تو علماء دين تان لوسو قبقبية تببركا ugurantii sheekh abdibaasid abdinnur haaji ismaaciil oo ah gudoomiyaha maasada karam ayaa faafayn ka bixiyay tabarkan muddadii socday sidoo kale toojeedooyinka ay ka lahaayeen intaba muassasatul karam li da'wati wa tanmiya inay tahay muassasad amlaaq ah oo dhamaan gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland ka jirta hawlaha ay ku foogan tahay inay laba qodob bihiin arrimaha da'wada iyo faafinta da'wada islaamka iyo baahida bulshada ama haday noqoto tababaro haday noqoto mucaawidooni iyo dhismayaasha ee awqaafta iyo masaajidada iyo ceelasha wixii la midka ah ee inay waxaan u maleynayaa malaha xagga tanmiyada ee tanmiyada bulshariga ama kobcinta bulshada xeelada tababarka iyo saqafada iyo ayuun baynu ka aragnaaba suurtagal ah laakiin barnaamijyada laftirkeeda waa ku foogantaa waa qabataa ujeedada aynu ka lahayn dowladan waxay ahayd saddex qodob laba qodobna waxay noqdeen maxsuulkii ka soo baxay ujeedada aynu ka lahayn waxay ahayd in kor loo qaado aqoonta iyo kafaa'ada uu leeyahay qofka khadiibka ah ee mujtamaca iyo bulshada horstaagaya waa hadaf iyo ujeedo ay muwaasadu ka lahayd in kor loo qaado kafaa'ada ay leeyihiin dadka khudabada ah qodobka labaad ee ujeedada labaad ee ka lahayd waxay ahayd in la isku xiro dadka khudabada ah waa ogtihiin in tiimka khudabada waa la isku xiray nambaradiina magacyadooda inuu masaajidka uu ka khudbadeeyo marka maanta loo baahdo mowduuc ka mid ah mowduucyada muhiimka ah ee gobolka ka jira in laga hadlo dadka lagu waxa way wacyi geliyo waxa markay noo fudaanaysa in si fudud la isu gaarsiiyo oo looga qaato cidda bulshada horisaaga samaruba ay noqoto dad xul ah ay noqdaan oo xisan doona runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa tiimkii soo abaabulay tanfiidka muwaasada ka mid ah waxa kaloo mahad iskale jaamacadda Najaax iyaduna marti qaaday oo marti gelisay mashaayikhda iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo maamulka gobolka iyaguna inagala soo qayb galay iyaguna aad iyo aad buu mahadsan yihiin geesta kale waxa halkaas hadal kala duwan ka soo jeediyay qaar ka mid ah culimaadiinta gobolka Tugdheer iyo madax dhaqameedka gobolkani waxaanay muwaasada karam ku bogaadiyeen dadaalada ay ugu jirto fidinta dacwada islaamka iyo sidoo kale to kor u qaadida aqoonta culimada gobolka Tugdheer iyo aad bay waxa u yihiin meel ummada danaheeda caamka ee diinteeda duruufaha soo wajahaya ee maalinba ku taagan waa meeshii laga qaban lahaa ee laga sixi lahaa marka kor in loo qaado bay la tahay talooyin ahaana kuwaasan soo jeedinaya in la soo celiyo dowladdan oo kale in magaaladu isla hesho oo khudabada maca ikhtilaafi itijaahaatihim wa adyaafihim in macnaha runtii la isla helo waayo wadan caam ah oo danacaan kale sahla waa shay aad iyo aad u daruuri ah dowladdani ha soo noqnoqoto taladani ha soo noqnoqoto towjiihaadku ha soo noqnoqdaan arrinkan yaan la masqaraysanin ummadda dhan ee muslimiinta meesha laga hagaya waa masaajidkee yaan la fududaysan waxaan ku talinayaa waaqiciyan way noqotay kubaddu waaqaca maanta taagan xaaladda taagan waa inaad ka hadlaysaa waliba aad waxaan u xuseyn lahaa runtii in had iyo jeer waxyaabaha caamka ah ee bulshadu maadaama barco kale waa isku wada duruuf wey wixii ku soo kordhaa khayr iyo shar labadaba saameynaya in khudabka intii suuragal ah hadii la mideyn karo la mideyo waxaan mahadcelinaynaa qolada muassasatul karam oo dowladan soo qaban qaabisay oo qabatay waxaanu leenahay weliba iyagana waxaan ku sii toojiyinaynaa inay siina badiyaan dadka dee waxa ugu sharaf badan waxa weeye inta masaajidada soo camirta ee soo gasha waayo waa mu'miniintii ayaa soo gashay masaajidada waxay marti kaaga yihiinna waxa weeyaan wixii martida looga ahaa ambiyada ayaa marti lagaaga yihiin khudabada ama dhalintan halkan lagu tababarayay dhalintii masaajidada hoggaanka ka ahayda iyo muassasadii hawshan soo qaba qaabisay muassasatul karam intaba waa mahadcelinayaa kaliya wuxuun baan leeyahay anigu waan idin ducaynaa khayr badan baan idin rajaynaynaa ugu dambeyntii hadalladii halkaasi laga soo jeedinayay waxaa soo afmaray gudoomiye ku xigeenka gobolka Tugdheer oo tilmaamay inuu ku faraxsan yahay kasoo qayb galitaanka munaasabadan gudoomiyaha ayaa dardaaran u soo jeediyay culimada la tababaray muassasatul karam oo runtii barnaamijkan wax ku oolka ah
soo diyaarisay ee isku soo dubariday runtii muhiimadda ay leedahayna aan halkan wax badan ka bixisay culimadana aad baan ugu mahadcelinay iyagana nasiixada iyo dardaaranka ay jeediyeen iyaguna iyo cuqaashuba iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo dowladan qiimaha badan ee khudabada lagu dhiirigelinayay ama lagu toojiyinayay ugu dambeyntii waxa halkaas shahaadooyin lagu gudoonsiiyay culimada kala duwan ee ka faa'iideysatay tababarkani isku soo wada xoriyo muwaasada karam ee fidinta dacwada islaamka ayaa dadaal xoogan ugu jirta kor u qaadida aqoonta iyo fidinta diinta intaba waxa Khalid Bakayle wararka fogaanka xorta Star TV burco